السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعي واني مع عبد الله محمود وحان كتير سنة أكاديمة الإيمان وحان هلكان كاخرين دونا قوي كسابسن فلسطين يا مدالة قدس لواتذا كدا عيسو قرنية ذا أدونية سيبا لأخل داياي قرح موقتي دونا يا سعبك قرن تيدا أولي سقاب دارن عرور قسكول آياني قدس تيني ميليين هدانا قصولها لغتابو qarniyadii saxaabadii yuhuud qooqa may qabine qaybar bay xasuustaan sidii qoomka loo galay. Khaalid bin Waliid baa kurtood qaaqa siin jiray. Qisadoodu waa caan nimanka Qudus dhacayaane. Waa qoom rusushii dhibay dhammaan qarniyadii hore. Qalad bay ku laayeen nebiyo qaadir soo diray. Qur'aanka oo luu xusay inay qaladka u dhasheene. Qansiir baaba laydhiga barkood sidana loo qore. Qaswadihii Mareykanna kuley way isla qabaane. Qooxuma taraano oo hadaad muslimka qaxinayso ha u qaadan quwaddan inay sii qatami doonto. Qusul aad ka furto Qudus marnama qayl u noqon mayso. Qabri aan ka doorana inaan Qudus ka sabirnaaye. Qibladayna hore waa halkii nebiga laga qaaday. Muslinow isgacmo qabso. Kufaar way isu qaashadee. Qowmiyad u kala go'a ka taga kuley waad ku qaldamteene. Qaadir baa quwad idin siine. Qudus iyo Aqsa waa dhul aan marnaba quureenin. Falastiin naqaas uma laho. Muslimna ma qaybsame. Qudus aan u hiilinno hadduu qalbi saxnu u yaalo.